kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka iradaraha oo aad kala socoteen beeshka youtube-ka caasimadda janaab waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah war dheer muhataariqdan waxay ku beegan tahay 8/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus guddoomiye ciro oo beesha caalamka u gudbiya sir culus oo dagaal sokeeye lagu gelinaya soomaaliland iyo cidda abaabulaysa sidoo kale intuu barnaamijkeena raadraac socda aad ku maqli doontaan soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan loolanka jabuuti iyo kenya hadaba iyo taageeraysaa qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena raadraac imankana kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan dowladda soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15 xubnood ee golaha ammaanka qaramada midoobey mowqifkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha soomaaliya qaramada midoobey abuukar daahir cusmaan abuukar baalle oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka maraykanka oo jabuuti ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ololaha ay ku doonayso kursigaas abuukar baalle ayaa sheegay in markii soomaaliya ay dhibka ku jirtay jabuuti ay dhinac istaagtay sidoo kalena kaalin weyn ay ka qaadatay hanaanka dib u dhiska nabadda soomaaliya waxa uu sheegay jabuuti ay dood wanaagsan iyo kaalin ku lahayd go'aankii golaha ammaanka qaramada midoobey uu soomaaliya ugu soo diray ciidamadii caalamiga ahaa ee nabad ilaalinta ee unisom markii ay burburtay dowladdii kala taliska ahayd ee dalka danjiraha ayaa sidoo kale xusay in jabuuti ay qabatay shirkii ugu horreeyay ee nabad ilaalin ah oo soomaaliya loo qabto bishii juun ee 1991 waa tahay daawada dhegeysta welina waxaan gudujinaa qaybihii hore barnaamijkeena raadaraa iminkana waxaan warbixin kaga haynaa xilka qaadista xildhibaan mucaaradda xiisad abuurta waatan warbixin ku saabsan horta golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta ama xeer dejinta ee puntland mudanuhuna waa xildhibaan ka tirsan maxaan ku yidhaahdaa golaha wakiilada madaxweynaha ayuu su-aal weydiiyey su-aalo isku xigxigay oo yacni uu sharxaad ka bixiyey oo ku dhaliilayo siyaasadiisa iyo maxaan ku yidhahdaa muddada uu xilka hayay waxqabadkii xukuumaddu inuusan ahayn sidii loo baahnaa intaa waxaa dheer in xoogaa hadallo yacni ay daabsadeen madaxweynaha iyo xildhibaanku marka golaha wakiiladu yacni waa awooddii shacabka xukuumadda waa la xisaabtami karaan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka cid kasta oo waxa weeyaan laamaha dowladda ka tirsan oo la xisaabtami karaan su-aalana weydiin karaanin marka xildhibaanadu hadda xasaarad bay leeyihiin golahooda markay joogaan oo kalfadhigu furan yahay qaabka su-aal weydiinta xoogaa yacni waa siiqada su-aasha laisu weydiinayo waa lagu kala dhuwaraan karaa laakiin ra'yiga yacni xildhibaanku fikirka uu qabo waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasiyan in xukuumaddu qaabka ay wax u wado isaga xildhibaan ahaan isagoo dee magaca xildhibaan wata laakiin fikir ahaan xoogaa siyaasadda qaabka xukuumaddu waa ka duwanaan karaayo wuu ka fikir duwanaan karaa oo xukuumadda markaa jirtaa xildhibaanada mucaaradna way ku yeelan kartaa maayidna way ku yeelan kartaa laakiin xildhibaanka hadalkiisu lixdii 26kii bisha wuxuu u ekaa xoogaa xildhibaan yacni dhaliilsan qaabka hadda xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha xukuumadda oo dhammi siyaasadoodana dambisan yahay bay ilaahayd aniga arrinta ah yacni ciqaab ma ku mutaysan karaayo xasaanada ma hadda waxaa horeyska horeysa in ciqaab mutaysto in xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada hadda maanta xeerlaarintii warqad bay u direen ay leeyihiin si aanu dacwad cadaada ugu soo eegno xildhibaanka waxaan codsanaynaa in xasaanada laga soo qaado marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa hadda waa mudane ka tirsan golaha puntland golaha wakiilada marka in ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa in golaha wakiilada ay ogolaadaan in ay xasaanada ka qaadaan aniga fikraddaydana ilama aha in ay xasaanada xildhibaankaas waxa weeyaan ay ku degdegi karaan sababta waxa weeye xildhibaanka marka xasaanada laga qaadayo waa in loo hayaa yacni kiis culus oo uu ka galay qaranka puntland iyo dadka iyo maxaan ku yidhaahday xildhibaankana maan ka dhowey ra'yi madaxweynaha unbuu ka ra'yi duwanaaday anu hadar wax kale oo waa jiri kartaa in xoolo yacni meelaha uu dhahayay masaajid baa laga qunuuday iyo xoolaha meelaha in laga raaco warkiisa hadda kartaa laakiin waa waxun dee maxkamad la isku dayn karo ama maanta xildhibaan qaran oo wadanka waxa weeyaan golaha wakiilada ka tirsan aniga in xasaanad loo qaadi karo ilama aha waxaa ku jira hadallada dabcan dadka marka la eego darayga dadweynuhu ay xiganayaan inuu yidhi puntland waxay u burburtay ammaan ahaan dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan
arimahaasi macnaha ee Puntland inay xaqiiqeyaan dadkeedu burbureen oo kale ma muddo ma ku mutaysan kara saaku ugu sheegay yani ninku waa xildhibaan oo ka tirsanaa baha wakiilada yani ra'yigiisa shakhsiga ah uu cabiray waana sida ay isaga la tahay dad badan baa laga yaabaa inay laakiin haddana sidoo kale inay meesha su'aal madaxweynaha ka weydiiyaan ama dad kale oo shacabada haday doonaan taa aaminsan waxaan aaminsanahay marka xoogaa ra'yigaas inuu yahay ra'yi xildhibaanku su'aal xukuumadda ama madaxweynaha soo jiidatana wuu weydiin karaa su'aal uusan madaxweynuhu markaa ku qanacsanaynna ama uusan ku faraxsanaynna sida dabca inta badan dhacda wuu weydiin karaa marka hadalana waa la isdhaafsan karaa meeshu waa goolihii yani dadka ra'yigooda lagu mateleeyey marka yani marna hadal naxariis leh iyo in si fudud la isaga helo waxaan malaynaya anusan madaxweynaha fikirkiisu ka sugayn aad iyo aad marka ugu dambeyntii dabcan baarlamaanku iyagaa xeer dejintii wadanka oo shuruucda wadanka uu ku shaqeeyo dhanba dee golaha baarlamaanka ka yimaadaan waana xafidsan yihiin haddii baarlamaanku u arkaan warqada xeer ilaalintu iyo waxyaabaha ay ka hadlaysay inay sharci darro tahay maxaa la gudboonayaa maxay qaadi karaan tallaabaha talaabo kale ma ay qaadi karaan inuu ay diidaanin oo uu warqad kale soo saaro gudoomiyaha baarlamaanku oo uu yidhaahdo baarlamaanku waa ay diideen warqad xeer ilaalinta intaa unbuu samayn karaa laakiin talaabo kale oo yani uu qaadi karaa ma jiro mid sharci iyo mid shaksiyaed midna ma jirto waxaa isaga waajibkiisa gudoomiyaha baarlamaanku waxa weeye in uu baarlamaanka u bandhigo codsiga xeer ilaaliyu soo codsaday uu xasaanada xildhibaanadu inay ka qaadaan xildhibaankaas iyo inay diidaan haddii ay diidaan hadda waa guryihi wakiilada diiday weeye haddiiba hadal aad u aragto adigu haddeerta inuusan dembi weyn ahayn xildhibaan lagu eedaynayo oo xildhibaanka dadka xasaanada leh oo xataa in la baaro aysan sharcigu ogoleyn dadka shacabka ah maxay filan karaan ee kale oo laga yaabo inay dowladda ka ray doonaan karaan ama midiyaha ka hadli karaan walaa dadka shacabka nafarkooda arrintaas ku kala raacyo duwan oo maanta waxaan akrinayay wafseedada iyo baraha bulshada iyo arrimaha lagu soo qoro marka dadka shacabka ahi qayb waa soo dhaweynaysa waxay leeyihiin waa arrin iyo mudan bogaadinno iyo tallaabo horumar leh qayb waxay leeyihiin waa arrin sharci yani kutumasho ku ah marka waa dareemaysaayo xoogaa arrimo siyaasadeed oo yani si loogu kala raacyo duwan yahay baa waddanka ka jira marka dadka ra'yigooda iyo fikirkoodu ma minaysna laakiin xeer ilaalintu yani inay qof eedayso ama xildhibaan ha ahaado ama mas-uul sharcisan ha ahaado ama qof shacab ha ahaado way dhacdaa laakiin markasta cadaaladda iyo in cadaaladda Puntland ka jirta sawir fiican laga bixiyo waa wax u taala yani maxkamadaha iyo madaxda garsoorka dad badan ba waxay leeyihiin hadda xeer ilaalintu waxay u muuqataa in hay-adihii dowladda oo dabcan kala madax banaana kala awoodahana kala madax banaana awoodahan iyo sharci ahaanba aada muddo nidaamkii garsoorka inay xeer ilaalintu xaggii xukuumadda u xaglinayso ma jirtaa taas walaa ma oran karo weysidaa sababtoo xeer ilaalintu haddee waa xeerka uunbay ilaalisaa sida magaceedaba ku xusan eedayntan hadda maantay waxay iyaga la tahay in xeerka la tabiyey sida xeer ilaaliyaha maxaa xareed maanta uu sheegay marka yani anu ma oran karo xeer ilaalintu waxay ku milantay ama ay u shanjeysatay dhanka xukuumadda sababto ah arrintaanu hadda wax cadayna ama wax dani looma hayo yani inaan iska mala awaalan hadde waa hadal ma noqonaysaa waxaan kaloo kuu raacin lahaa fadarow yani inta badan baarlamaanka yani hoga arrintan waa arrin ku cusub saaxadda siyaasadda ee Puntland in xildhibaan yani madaxweynaha su-aal weydiiyey la yidhaahdo xasaanad wax laga qaado oo hala maxkamadeeyey isagoo arrintaa kiis looga dhigayo yani waa arrin ku cusub yani waxaan rabaa inaan dadweynaha xusuusiyo in madaxda Puntland hadda kor ay su-aalo yani adadag la weydiin jiray oo yani maanta dadkan waxaa loo iidinayaa in xildhibaanku uu su-aal adag weydiiyey yani madaxweynaha madaxweynuhuna uu si carin uga jawaabay arrintaasna ay ka dambeysay laakiin waxaad xusuusataa inay hadda ka hor jiri jirtay in madaxdii hore saalahan cabdiraxmaan farole oo kale xildhibaanadu ay su-aalo adag weydiin jireen is
isaguna markaa uu si adag uga jawaabi jiray in maxkamad isla tagtay yani waxa weeyaan istaweysan aysan jiri jirin marka se loo baahan yahay dulqaad iyo in yani golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda iyo yani la isu dulqaato oo finance la isu muujiyo oo haddii su-aalo la isu weydiinayo iyo haddii kale ka ra'yid wadaado ay noqoto yani loo qaato inay wada shaqeyn iyo waxdhisid ay tahay waa hagaag dabal dhigistay waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena raad raaci miga qodobka xigta noqonaya hoggaamiyaha xisbiga wadani ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciiro ayaa kulamo kala duwan la qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka oo kula kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya Cabdiraxmaan Ciiro ayaa wakiilada midowga Yurub ee iyo danjire ku xigeenka Mareykanka kula kulmay Nairobi waxaana u sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo dagaal sokeeyo oo ay Soomaaliland dib ugu laabato Muuse Biixi waxa uu doonayaa inuu gaaro ahdaaf uusan ku gaarin dagaal sokeeyo ee sanadkii 1994 taas ay kasoo horjeedaa rabitaanka dadka Soomaaliland ayuu yiri gudoomiye Ciiro wakiilada beesha caalamka ee uu la kulmay Ciiro ayaa shaaciyay in 18ka bishan December ay ergo ka socota tagayaan Hargeysa muddo 2 maalmood ahna ku sugnanayaan halkaas si ay u qiimeeyaan xaaladda Soomaaliland Muuse Biixi ayaa dhawaan golayaasha guurtida iyo wakiilada u sheegay inay sameystaan muddo kororsi si isaga uu waqti kororsi u helo marka la gaaro doorashada madaxweynaha Soomaaliland labada gole ee Soomaaliland ayaa muddo 15 sano ah fadhiya kuraasta kuwaas oo kaliya qofka dhinta uu kursiga baneeyo halka inta kale aanay gelin wax doorasho ah muddo kororsina sameeyaan waa tahay dawlad digital gudaan xanta soo noqon barnaamijkii aad raacad kala socoteen page YouTube ka caasimada jana fadlan hadii aad page ku custeen subscribe no saara sawir bixinaan dambaa wala socotaan maasinadiin